maraxiim maanta saacad ka hor guri 12 maqsina ayuu dab qabsaday wuxuu ka bilaabay qolka fadhiga waxaanu ugu sii fiday qolka hurdada qolalkii kale alxamdulillaah ciidanka dadbisa qaranku waxay ku guuleysteen in dabkii xakameeyaan baqtiyaan guriguna laba guri isku jiray guriga ka kacay mahay guriga kalena si fiican ayay uga difaaceen waxaan dadweynahana u sheegay haddii la ka dhigo haddii dab arkaan si degdeg ah in nagu soo yeeraan nambarka la yiraahdo 99 si degdeg marka ay dabka arkaan intuu yar yahay yaan isku deyn inay la dagaalamaan markuu faraha ka baxo inay dabdamiska u yeeraan marka waxba lagama qaban karo marka dadweynaha aad iyo aad baa waxaan ugu waaninay hadii jeer aan ka sheega in dabku intuu yar yahay wax laga qaban karo haddii se uu dabkaasi weynaado khasaarihiisu wuu leeyahay marka haduu dabkaasi weynaado khasaarihiisu markuu leeyahay biyo badan baa lagu isticmaalaa gurigii wuxuu noqonayaa marka wada qoyaan buu noqonayaa marka aad iyo aad waxaan dadweynaha ugu mahadinayaa hadii jeer waxay isku dayeen in dabka la dagaalamayna baqtiyaan laakiin daaha iska dabdamiska daahaynayaana mushkilad baa ka imanaysa hadii jeerna daaqadaha ayay furaan albaabadana way furaan jiingadana way furaan halkaasoo dab fiditaanku uu dhaqso fidayo marka dabkii maanta alxamdulillaah COVID-19 maqsin guriga fadhiga ka kacay mahay intii kale waa nabadgelinay iyo hantidiisiba wixii sababay iyo wixii dabka keenayna baadhistii booliiska ku maqan baadhayaashii ku maqan marka insha allah dib baan kasoo sheegi doonaa wixii dhaliyay dabkaas gurigu waxa la leeyahay waa kii wasiirka madaxtooyada sidaas miya waa saxa waa gurigii madaxtooyada waa gurigii wasiirka madaxtooyada waan meesha waa tagnay taliye waxa arkaynay baabuur aan ahayn ku weyni oo la yiri madaarka kuwii ilaalinayay dhinaca dabka hadduu qabsado ayaa jiray marka ma wax biyala-aan dabdamiska haysta ayaa jira may maya hadii jeer dabdamisku way soo yeedhaa way soo qaala dirditaan annagu maana yaran laakiin shicibkii baa u yeedhay waxaanu noo yimid goor aanu baqtiinay oon biyo iyo waxba looga baahnayn annagu biyahaygu ma kala go'an 1311 dab baanu ayaan la dagaalnay weli maalina biyo naga go'an ma jiro waxaa jira dab aan 6 saacadood la dagaalnay baa jira marka xoogeynu bayn ugu yimaadeen maahe wax kaloo biyo maartay amana ugoay amba ciida loo baahnaa kordhisima waxaa ma jirin markii imaadeenna anaba joojinay gurigii oo dhan waanu baqtiinay wax dhibaata ma leh raal baa naga noqonaysaan fadhigii baa ka gubtay kuraastii fadhiga iyo waxaas ma gubtay ma wax kaloo amba dad amba wax kaloo khasaara ma gaarin maraxiim maanta saacad ka hor guri 12 maqsina ayuu dab qabsaday wuxuu ka bilaabay qolka fadhiga waxaanu ugu sii fiday qolka hurdada qolalkii kale alxamdulillaah ciidanka dabdamiska qaranku waxay ku guuleysteen in dabkii xakameeyaan baqtiyaan guriguna laba guri isku jiray guriga ka kacay mahay guriga kalena si fiican ayay uga difaaceen waxaan dadweynahana u sheegay haddii la ka dhigo haddii dab arkaan si degdeg ah in nagu soo yeeraan nambarka la yiraahdo 99
سيدك ده مركا يدب كاركا انتو ياري هاي يعني اسكو دين اني لدك عالمان مركو فراه كبحو اني دب دم اسكو ياران مركا وحبا لغا مقا وانكارو مركا دادوينا آدي ياد با وحان اوان اني هادي اتشارا وخشيغا ان دبكو انتو ياري هاي وحلقا وانكارو هادي سي او دبكا سيوين ادو ده خساري سيو لاي منايا مركا هادو دبكا سيوين ادو خساري سيو لاي مادو بيبان بلو استعمالي قريقي وحو نغاني مركا ودقويان بو نغاني marka aad iyo aad waxaan dadweynaha ugu mahadinayaa hadii jeer een wax isku deen in dabka ay la dagaalamayna baqtiyan laakiin daah iska dabdemiska daahinyana mushkilad ba ka imaneysa hadii jeerna daaqada ay furaan albaabadan way furaan jiingadan way furaan halkaas oo dab fiditaanku u dhaqso fidayo marka dabki maanta alxamdulillaah covid 19 vaccine ku guriga fadhiga ka kacay mahe intii kale waa nabad gelinay iyo hantidiisiba een wixii sababay iyo wixii dabka keenayna baaristii booliska ku maqan baariyaashii ku maqan marka insha Allah dib baad ka soo sheegdana wixii dhalinyada dabkaas gurigu waxa la leeyahay waa kii wasiirka madaxtooyada sidaas miyah waa saxa waa gurigii madaxtooyada waa gurigii wasiirka madaxtooyada ween in meesha waa tagnay taliye waxa arkayni baabuur aan ahayn kuwiini oo la yiri madarka ku ilaalinayay ee dhinaca dabka haduu qabsado ayaa jiray marka ma wax biyalaan dabdamiska haysta ayaa jira maya hadii jeer dabdamisku way soo yadaa anagu ma maanayaran laakiin shicibkiiba uu yeeray waxaanu noyimid goor aanu baqtiinay oon biyo iyo waxba laga baahneen anagu biyahaygu ma kala go'an kun iyo 300 la dagaalnay weli maalin biyo naga go'an ma jiro waxa jira dab aan 6 saacadood la dagaalnay baa jira marka xoogeyn baan ugu yimaadeen maahe wax kaloo biyo maartay amana ogay amba ciida loo baahnaa kordhisima waxa ma jirin markii imaadeenna anaba joojeeyay guriga oo waan baqtiinay wax dhibaato ma leh raal waan naga noqonaysan ma jiraan wax hanti ama khasaare kale oo guriga adigu in garaasad in dadka soo gaaray fadhigii baa ka gubtay kuraasti fadhiga iyo waxaas ma gubtay ma wax kaloo amba dad amba wax kaloo khasaara meega gaarin.